فاغمر حبي يا رمضان قيام حبابك يا رمضان ارحم مرحبي يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان صاصع صاصع يا رمضان ولقوا سقاي يا رمضان صاصع صاصع يا رمضان ولقوا سقاي يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان مرحب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، وعشر كتسلسل كنوغو سعودي اي آن أغهر ليني أحكام تصونك وحان سوق هذا الني ونوصر لماذا شروط تصونك qofka saaimka ah ee soomaaliya shuruudaha laga rabo. Waxaan caawada bilaabaneynaa insha Allahu ta'ala arkaanu siyaam tiirarka soonka. Soonku wuxuu leeyahay tiirar oo qofka raba inuu soomo waa inuu ilaaliyaa tiirarkaas. Haddii tiir ka mid a uu ka tago, soonkiisu waa burayaa. Tiirarkaasi waxa ugu horeeya marka waa niyadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiix ah oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo laga warinayo Cumar ibnulkhataab radiallahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cumar, samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan maqlay rasuulka alla calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya innama alacmaalu binniyaat, in kale maahe acmaasha waxay ku xidhan yihiin waa niyadda. Wa innamaa likulli mri'in, qof walbana wuxuu leeyahay maanawa wuxuu niyeysto. Acmaashoo dhan niyaddii ku xidhan yihiin, macnaha qofka waa inuu niyeystaa camal walba uu samaynayo. Qof walbana wuxuu leeyahay buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, maanawa wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Lidaalika, qofka raba inuu soomo waxaa laga rabaa inuu niyeysto. Niyaddaasi marka waxaa laga rabaa habeen walba inuu u niyeysto berito inuu soomaayo, sida jumhuurulculamaa ay isku raaceen. Jumhuurku waxay dhaheen qofka raba inuu soomo bisha Ramadaan waxaa laga rabaa habeen walba inuu niyeysto. Waxaana daliil u ah xadiid oo ay soo saareen asxaabu sunan Abu Daa'uud, Tirmidhi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja oo laga warinayo Xafsa radiallahu canha nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, qofkaan kulminin oo macnaha qofkaan niyeysanin soonka fajirka ka hor, qofkaan niyeysanin falaa siyaama lahu, soonkiisa ma jiro. Idan xadiidkaasi waxaa ku cad qofka waxaa laga rabaa sala intaan fajirka soo bixin ka hor inuu niyeysto inuu soomaayo berito. Haddii kale soonkiisa ma jiro. Niyaddaasi marka sidee buu qofku u niyeysanayaa? Ma inuu dhahaa nawaytu sawmi qadin an adaa'i shahr ramadaan haadihi sana ila aakhirihi, sida dadka qaarkiisa ay sameeyaan? Ma aha, taas talafudkaas niyo ma ahan. Niyadda maxalkeedu waxa weye waa qalbiga. Qofka intuu wax ka niyeystaa qalbigu ka niyeystaa. Idan qofka inuu qalbiga ka niyeysto ayaa la rabaa, taasaana kaafinayso. Haddii uu habeenka soo kaco uu suxuurto, khalaas qofkaas wuu niyeystay inuu biri soomo, leanna wuxuu usoo kacay u suxuurtay inuu birita soomo. Waxaa kada haddii uu isku diyaariyo waa la mid. Bacdu lculamaa waxay yidhaahdeen
haddii qofka bisha ramadaan bilowgeeda uu niyeysto bisha oo dhan inuu soomaayo way kaafinaysaa bay dhaheen. Laakiin jumhuurku waxay dhaheen habeen walba waxaa laga rabaa inuu niyeysto, macnaha habeen walba haddii uu diyaar garoobo way kaafinaysaa niyadaasi. Ama talafudka qofka inuu ku dhawaaqo nawaytu sawmi qadin an adaa'i shahra ramadaan ilaa aakhirihi, taasi arrin sugan ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma samaynin, saxaabadiisana sidoo kale ma samaynin. Marka wax walboo niyo ku tacalluqo talafudkeeda waa bidca, ilaa maa thabata can annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaada maahe. Sida xajka oo kale, qofka markii uu xaranaayo inuu yidhaahdo labbayka allaahumma alxaj inuu yidhaahdo, taas waa sugnaata nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey. Ama niyadda laga rabo qofka raba inuu soomo waxa weeye waa qalbigu ka niyeysanayaa kaliya, ee inuu ku talafudo lagama rabo, talafudkaasina waa bidca. Niyadaasina waxaa laga rabaa qofka raba inuu soomo bisha ramadaan habeen walba inuu niyeysto. Ama soonka tatawuca ah oo sunnada ah, taas waajib ma ahan inuu habeen walba niyeysto ama habeenka inuu niyeysto. Hadduu habeenka niyeystana fabiha wa nicma, haddii uu subaxda niyeystana way u asaxaysaa soonka. Lianna waxaa jira xadiid saxiix ah imaam muslim uu soo saaray ee laga warinayo caaisha radiallahu canha, qaalat waxay tiri caaisha, qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu wuxuu igu yiri calayhi salaatu wasalaam, yaa caaisha hal cindakum shay, caaishay wax ma kuu yaalaa, macnaha wax la cuno ma la helayaa. Markaasay qaalad waxay tiri, faqultu waxaan idhi, yaa rasuulallah maa cindanaa shay, waxba nooma yaalo. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gurigiisan waxba oolin oo la cuno. Markaasuu qaala wuxuu yidhi, fa innii saa'im, haddaba waa soomanaha aniga, maadaama wax la cuno aana oolin waa soomanaha buu yidhi. Maalinayna ahayd idan nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii ayuu niyeystay inuu soomo, maadaama subaxdii uusan waxba cunin ayuu niyeystay inuu soomo. Caaisha waxay tiri marka radiallahu canha, fa kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuu baxay marka. Markaasa waxaa laysoo hadiyey bay tiri, hadiyaa lay keenay cunto. Markaasa falamaa rajaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu soo laabtay bay tiri, ayaa qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah rasuulka allow, uhdiyad lanaa hadiya, waxaana loo hadiyeeyey hadiyad, waqad khaba'tu laka shay-an, hadiyadana loo keenay cuntadaasi qayb ka mid ah meel kuu dhigay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maxaana loo keenay, maa huwa? Markaasay tiri, xaysun, xays cuntada la yidhaahda ayaana loo keenay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haati keen. Marka waxay tiri marka nebiga waan u keenay cuntadii, fa akala wuu cunay. Suma kadib qaala wuxuu yidhi nebiga, kuntu asbaxtu saa'iman, waxaan waabaristay anigoo sooman, wuuna furay salawaatullahi wasalaamu calayh. Falidaalika ayaa mujaahid wuxuu yidhi xadiidkan mar uu fasiraayo wuxuu yidhi, dhalika bimanzilati arrajul, mas arrintan oo caaisha ay ka hadlayso waxay u dhigantaa buu yidhi, nin yakhruju sadaqa min maalihi, oo maalkiisa sadaqa ka bixinaayo, fa in shaa amdaaha wa in shaa amsakaha, haddii uu doono sadaqadaas wuu baxsanaa, haddii uu doonana wuu haysanayaa. Soonka sunnadana waa la mid, qofka markii waaga u baryo kadib haddii uu rabo markaasuu niyeysanayaa soonkiisu wadanayaa, haddii uu doonana xataa haddii uu niyeysto inuu soomo
haddii uu doono uu furi karaa. Marka soonkaasi waa soon sunna ah. Soonka sunnada ah marka shardi uma aha qofka inuu habeenka nigeysto. Laakiin soonka bisha Ramadaan waxaa laga rabaa qofka inuu habeen walba nigeysto. Sida aan soo qaadanay xadiidkii Xafsa ee nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofkaan niyeysanin soonka fajirka ka hor soonkiisa ma jiro. Idan in la niyeysto waa rukun min arkaan siyaam ayay ka mid tahay. Qofka haddii uusan niyeysanin soonkiisa ma jiro. Idan ruknigaas inuu la yimaado qofka waa qasab. Ama rukniga labaad waa alimsaaku can aطacaami waalsharaabi waaljimaac. Qofka inuu ka istaago cunto iyo cabitaan iyo shahwadiisa jimaaca ah. Taasna insha allahu tacaala casharka nagu soo socda ayaan qaadan doonaa. Hada wallahu aclam wasal allahu cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. سامح عيي يا رمضان بخي سدري حماك سجنا بشان سامح عيي يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان يا مرحب.